looga hortago in xanuunkaasi uu ku baaho dalka Soomaaliya. Waxaan u arkaa inay tahay in iyadoo dadaalkaas la wado, dhinaca kalena laga shaqeeyo sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho. Haddii ay timaado Ilaahay naguma keeno xaalad faraha ay ka baxdo xaaladda dalku, wixii imaanaya ee go'aannaa waa inay noqdaan wax loo dhan yahay oo Soomaaliya oo dhan si isloogala ay u qaadato. Laakiin hadday timaado xaalado ay isku dayaan madaxda dowladda federaalka ah in ay ayagu ka faa'iideystaan duruufaha dalka ka soo siyaaday ama ku soo baxaya, waliba xanuunkani uu ka mid yahay, ama ha noqoto xaaladda amniga ee ka jira gobollada Soomaaliya qaarkood, arrintaasi waxaan ka digaynaa inay sidaas u dhacdo. Waxaana keeni karaa sidaan marka horeba sheegayba kala fogaansho hor leh.